كدب شيكا أم باهني أو كساب سنيد مؤمن عبد علي أولوي قانو مرشالة يري محايا اسكا بدلي نولوشي سي وليسا مكو شاقين ايا نولوشي آن ادين شاقنا ايا هيد اسمها قريها سيدي سيحل لغا نولوشي سوتاي وحبادن او اوغين اياد اوغان دونتها كدب وربحنتي آن دياريني هل كان ايو مانتو كسوغين هاي بلان اوغان سيدا شقال مدشان مالن اه كدب مرشالة يرا ايا نولوهان اسبدل بلارن سميييي shaqadii uu hayay ee aan todobaad ka hor idin sheegay ee dhismaha guriyaha hadda uu ka baxay wuxuuna dib ugu laabtay majaajilada oo isaga dhaafay markii hore duruufaha haystay awgeed qulanti waan oo wanaagsan meel walba joogtaan waxaan ilaahay fartoon balbalaar ko fashiyay kadib markii shaqo laga siiyay mid ka mid ah channelada YouTube oo ay leedahay fartoon Umar Cali balbalaarka soo dhoyon wanaagsan kadib waxa uu hadda si toos ah ugu jiraa shaqadiisa cusub ee maalinlaha ah ani dol dolu male gubaqa aye badr no no akasa ninki ubana baha badr kalo ladiga ma fartoon Umar Cali ayaa ka sheekeynaysa markii ay muqaalka marshaala yara daawatay uga falcelisay una garab istaagtay wiilkan dhalinyarada ah marshaale markaan ku arkay TV shabeele oo Facebook bay oo Facebook oo bay aan ku arkay in wilkii oo qof oo inta sano oo ku jiray in mujaajilistada oo haddana maanta in dhismo ka shaqeeyay qof horta inay kuula ficnaato maanta qofkii aan wacay walaalkiisa wacay walaalkiis lambarkiisan hayay marshaale ii soo dir marshaal waa madaxdalna waxaan ku go'aansanay ana iyo asxaabteen in marshaale shaqo aan siino fartoon balbalaarka official uu ka shaqeeyo uu noqdo qof mar walba ka shaqeynayo oo heegan ah oo hamigisna uu gaari doono marshaale waa wiil yar oo talent leh qofka bini'aadankan wuxuu rabaa oo inuu talentigiisa la soo saaro ilaa qofkan haddii aan la caawinin garab aan la siinin talentigiisa aan la soo saarin micno daro waa qof walba walaalkiisa oo walaalkaaga muslimka ah waad inaad caawisaa adiga naftirkaaga maanta hafiirin ee bariyad caawinaanta u baahan doonta marshaale yare ayaa ku faraxsan isbeddelka noloshiisa wuxuuna ka sheekeynayaa sida loo soo dhaweeyay markii uu ku biiray kooxda dhalinyarada ah ee fartoon la shaqeysa marka aniga garabka horta ee fartoon ee walaasheeda garabka isiis aad u madcelina fartoon balbalaar official ee YouTube-keeda ay ugu soo dhaweysay ay ugu soo casuuntay maanta aniga waxaan leeyahay horta dhirgelinta hal igu sii wado dhirgelinta wiil waa u baahanahay marka qofka bulshada caan ku ah wuxuu ku bixi karo waa ma garatay horta adduunyada waxaa la yidhi waa la istaakuleya aakhira dirs adduunyada dirs sida shaqada maanta aan hayo waxaan ku helay horta fartuun aniga oo fartuun balbalaarka ay la soo xiriirtay ee Facebook YouTube ee lambarkayga qortay ay la soo xiriirtay marka waxay tirano maadaama dibkaas oo jiro culayskan aan qaadusin anaga shaqo ku siiyeen maadaama ay shaqo ay tahay yaa haddana adigna shaqadaada ee xirfadaada majaajilista ay tahay saxaw anaga shaqadaas ku siiyeen shaqadaas ka soo qayb gal imaaw meeshaan ka shaqaysay dhahda ma garatay inkastoo ay fartuun ii sheegtay in ay safar dibadda u tahay haddana waxa ay rajo wanaagsan ka qabtaa marka ay baxdo in marshaale yaro noqdo mid ka mid a dadka ugu wanaagsan ee Muqdisho hawsha ka sii wadi doona halkaana u joogi doona aniga intan Muqdisho hadda aan joogo intii aan sii joogaba intii ku dhashtaba waxaan jeclahay intii yaroo iga dhiman bixitaankayga safarkayga qof walbo walaale inaan caawiyo oo fartuun balbalaarka official channel waxaan rabaa beri markaan intii aniga ka tagay in YouTube-kayga muuqaal ay Muqdisho dhexdiisa ay ka dhex duwan ay la soo geliyo anigana xagga markaan tago wixii muuqaal ahaan soo gelinayaa aan soo duwanayaa marshaalan waxaan u maleynayaa inuu noqon doono lambar 1 kii mar walba garab taagnaado falcelino kala duwan ayaa ka yimid sheekada muumin oo ahayd mid ka hadlaysay sidii uu uga niyad jabay ku shaqaynta xirfadda majaajilada oo uu ugu dambeyn hadda dib ugu soo laabtay kadib helidda nolol kaga duwantii hore uu kaga maarmayo عبد الله محمد مرداعت شبيلة تيفي مقدشو